guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani xirsi cali xaaji xasan ayaa qoraal uu soo saaray ciwaan uga dhigay xukuumadda ayaannu mucaarad ku nahay horumarka iyo qarannimada macaarad kuma nihiin qoraalka guddoomiyuu soo saarayna wuxuuu dhignaa sida tan waxaan ku faraxsanahay in ceelka shiidaal ee xoodeed soo gaadhay wakhti la hadal hayo in qodistiisa la bilaabo iguma cusba oo muddo dheer oo ku siman ilaa xilligii aan xukuumaddii madaxweyne siraayo ka mid ahaa way socotay hawshaasi aniga iyo xusbigayguba waannu taageersan nahay in shidaalkaasi la soo saaro cid kastoo caqabad kuwaddana ka aqbali mayno in dalku horumar gaaro oo dadkiisu faqhriga ka baxaanna waa himiladii siyaasaddaba ii geysay waa wixii dalkaygu naga sugayey waa wixii dadkaygu uuu aayi lahaa xukuumadda ayaanu macaarad ku nahay horumarka iyo qarannimada macaarad kuma nihin dowladda iyo shicibba waxaan leeyahay waar shiidaalku waa hawl badan yahay oo in dhib iyo carqaladugu filan in somalilan shiidaal laga soo saaraa wayna sugaysaa oo haddii ay tahay gobollada iyo haddii ay tahay dunidaba in badaan ayaan raalli ka ahayn in khayraadkeenna la soo saaro shidaalkuna wakhti dheer ayuu qaataa weli ma dhowa ee waha asaasihii ugu horreeyey ee yaynaniskaga qaylin yeynaan balaayaw yeedhan waxay soomaalidu miyigu ku maahmaahi jirtay barawaxaanta badani boholo ayaa soo raaca bay leedahay oo looga jeeday haddii reerku deggan yahay kayn cidlaah oo yuuryuurtu uu badyo bahalaha ayaa soo raaca qolada xukuumadda waxaan leeyahay shicibka dhib ma wado ee farsamo xumadiinnu yeynaan ceelkaa galaafan mudanka odayaasha deegaanka ayo xildhibaanaduba xaq ayay u leeyihiin wax laga weydiiyo yoin lala socosiiyo waxa ka socdaa ee meesha ay wax marayaan axmed siciid xirsii wurarkalaantafka soomaaliga cbo t v hargeysa